كلن كان أوها ميت جارا أو لقوا عزومي رئيس وزارها وغدًا كان إنجليز كديفيد كامرون أيوة لبى مدعمينها الصومالية حسن الشيخ محمود أيا لقوا قبتي مقالة لندن كلن كاسيا يا وح سوق من قبيلة اللي رضى لتقال كقبيلة لدى أما قعد مركل سوق قبيلة لو يقانو ATM وحرمت وطاي مقالة تاني لندن وحنا كسوق قيب قلاي قيبها كل الدول اللي رضى ATM أيوة لبى قارك ترسن شقالها مدعمينها أيوة لبى رئيس وزارها وغدًا كان إنجليز muhiimada kulankan ayaa ahaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ATM ee u gaarsiin lahayn codkooda dawladda Soomaaliya si ay wax ugu qabtaan nabadda iyo horumarka ka socda waddanka Soomaaliya halkaasii ayaa waxaa la isku wadaarsaday su'aalo iyo fikrado kala duwan waa dhalinyarada ATM iyo waliba madaxweynaha Soomaaliya ee David Cameron Only 5% of our school-age children go to school. 75% are playing in the streets. That trend was there for the past 22 years, and we are seeing the results of that trend. Imagine a boy of 4-5 years old in 1990. Today is 27 years old. Most of them have got a family, kids. He has no tools of life in his hand. He can't support his family. شركانو ما انطلي لأن مدحونها ومضى الصومالي الحسن الشيخ محمود ورئيس الوزراء يعني وضن كالإنجليز كديفيد كامرون وجدد السواح هيدين اللي يرضى الصومالي دقيستان وفكر كود مقران ورأي كود مقران شركة محاسوقة ونقابيسة وجدد كعلم كل دجال كقبي على ده وحنا آدي يا دقوم هالعلنا رئيس الوزراء هي مدحونها اللي بدو إنه يكب العبين شركة لو طلق للصومالي ده إنه يكب العبين أي meesho go horeysa ay noqotay kacdoonka soo jeedda qabyaalada inay dhageystaan waxa ay sheegayaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kale meesha TV dhamaantood waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa iyagana TV-ga Universal oo markasta dhinac taagan bulshada Soomaaliyeed inay u soo bandhigaan war dhexdhexaada iyo program dhexdhexaada oo markastana dhinac taagan dhalinyarada la dagaalanka qabyaalada aad iyo aad baan uga mahadcelinaa Universal TV sida mudan oo ay noo dhaxsteen waxaan idaa faadum waxaan ka socdaa kacdoon ka soo jeedka qabyaalada anti tribalism movement and aad waxaan ugu faraxsanahay subaxnagu meesha isugu imaanay dad madaxtooyaan ugu imaadeen aad iyo aad qiimo badan aan fikradeenana sheegana anagoo dad yar youth oo waddanka degan ah inaan fikradeen u gudbina waxaan rabna soomaaliya dadka inta jooga waxay rabaan u baahan yihiin aan ilaaha maxaled waa markii ugu horeysay oo kasoo qayb gala kulan noocan oo kale ra-iisul wasaaraha waddankan ingiriiska asagoo waliba quraac looga dhigay cuno soomaaliyeed ku cadwunday maqaaxi soomaaliyeed oo lagu magacaabo Edmund oo ku taalo galbeedka magaalada London Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid Fashka Universal TV London